بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد أرضي مادذين بيولوجيكا فصل كفوم 3 chapter 3 chapter كسدحاد أي نكو جرنا إيها human physiology غارهان lesson 2 chemical digestion ومحان كوانا أرضي وحين هروسو براني إن digestive system كو أكاكو بني هاي لبقي بوضو ووينوه elementary canal and accessory organs innaa soo xusnay elementary canal ku inuu yahay mouth pharynx esophagus stomach small intestine large intestine rectum and anus mid walba shaqadii soo baranay ayaan waxaan sheegnay accessory organs inay jiraan liver gallbladder pancreas and salivary glands waxaan soo sheegnay digestive system ku inuu yahay habdhis breakdown of food cunada burburiyo absorption cunada la qaato oo jirka la siiyo hadaba markeenu ka hadlayno digestionka waxaanu hore u soo niri digestionku waa laba qaybood ahaan maxay kala hayeen physical digestion and chemical digestion markeenu niri physical digestion waxaa la macna mechanical digestion oo ah in cunada by the action of taste ilka lagu burburiyo balse cashirkeena maanta waxa uu noqonayaa chemical digestion cunada in la burburiyo hab iyadoo la adeegsanayo chemicals waa maxay chemicals kaasi ha dib u noqon fasalka form 2 waxaynu ku soo baranay enzymes inay ahaayeen special proteins that acts as a catalyst this marka enzymes kaasi and other chemicals sida hydrochloric acid aan dhaacanada uu ka mid yahay bile ayaa waxay noqon doonaan waxyaabaha inoo sameeyo chemical digestion aynu bilaawnay waxaan isweydiinaynaa marka koowaad what is chemical digestion waxa ay chemical digestion is a breakdown of food wa in cunada la burburiyo into simple molecules laga dhigo waan marka cunada maxay ka sameysan tahay labadaan erey inaan fahanaa aad u jeclaan lahaa complex wa structure weyn oo ka kan carbohydratesku inay yihiin polysaccharide oo maxaan ka dhigeynaa simple simple wax fudud oo glucose aan ka dhigeynaa good example hadaan u soo qaadanay carbohydrate complex waa wax ka kan molecules ka la bedelaya waxa laga dhigayaa into simple molecules fudud oo hadhow masuul ayaa arintaas sameeyay by digestive juices dheecaano wax burburiyo dheecaano ma aha by the action of teeth he dheecaano ayaa arintaasii ka qayb qaadanaya okay hadaw burburinta markaan leenahay waxay ka soo bilaabataa in the mouth afka ay ka bilaabataa afka markaan leenahay digestion of the mouth marka ingestion of act ingestion ku waxaan ku baranay inay tahay the act of taking food in cunna la qaato into the mouth afka la geliyo intaas kaliya laguma ekaanayo it's chewed waa la calalinaya by the action of teeth taas waa physical ama mechanical digestion waa chemical digestion waxay ka bilaaban doontaa waxay ka bilaabanaysaa markaan dheecaanada sheegno this marka breaks food into small particles ayaa ka dhigaysa suitable ku haboon for swallowing in la liqo hadaba deuterogenic process ka markuu socdo food is mixed with saliva cunadu waxaa lagu qasayaa dhareer dhareerkaasna which secreted waxaa laga soo daayaa by three pairs of salivary glands saddex qanjid oo pair ah oo yaani 3 times 2 oo 3 pair saddex pair 2 6 ah waa lix qanjir waa 3 pairs waa lix qanjir lixdaas qanjir ayaa waxa laga soo daayaa dheecaanada wax burburiyo marka halkaas chemical digestion ka bilaabanaya dheecaanada si bal hadan wax kaaga sheega qanjidadaas dheecaanada soo daayo waxay ku yaalaan disallocated outside the mouth afka gudihiisa kuma dhex jiray banaankiisa ay ku yaalaan balse marina ayaa jiro dheecaanada soo qaaday but are connected to the gut by salivary ducts waxa jira marin ka soo qaadayo ductigaas oo keenaya afka marka halkaas daan sawirkaasi ila eegtid sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa salivary glands ka meelaha laga soo daayay noocyadooda kan koowaad waxa la yiraahdaa parotid gland ayaa la yiraahdaa dhagta hoosteeda ay ku yaalaan marka inoo xeebaha dhandhanaanka iyo wax la mid ah cuntada aan aad u jecelnahay markii afkeena wax soo buuxinayo dhareer waa qayb ka mid ah meelaha laga soo daayo mid kale waxa la yiraahdaa mandibular glands ama maxillary gland qanjidkaasi qaybtaasi hoose ee qalka ka hooseeya ayaa laga soo daayaa kuwana carabka hoostiisa ayaa laga soo daayaa sublingual gland hadaba waxaan dhahnay afka waxaa lagu soo daayaa
dareer dareerkuna wuxuu ka yimaadaa qanjidho qanjidhadaasina waxaa la yiraahdaa parotid gland submandibular gland iyo sublingual gland inta aad fahmay this gland isa waxa ku dhex jiro enzyme wax burburiyo marka chemically marka leena salivadu dareerku is a clear liquid waaye by the suffral gland is soo daayaan qanjidhada hadaan sheegayne in the most area afka ku hareeraysana oo maxay qabanayaan marka way qabanay chemical digestion yes maxay yelay waxa ku dhex jira enzyme magaciisa la yiraahdo salivary amylase salivary amylase waanu arki doonaa wuxuu shaqadiisu yahay inuu burburiyo starch carbohydrate-ka polysaccharide-ka ayuu burburiyaa wuxuu ka dhigaa disaccharide oo u celiya oo ah maltose wuxuu ka dhigaa maltose maxay kala dareerka afka ku soo sameysmayo inuu qabtaa chemical digestion ka hen lubricating effect xireen oo wuxuu xireeyaa inaysan islis ku dhicin cunada iyo esophagus-ka inaysan islisin oo xireen ayuu sameeyaa cleaning effect nadaafada ayuu ka qayb qaataa solvent effect wuxuu milaa cunada afkan gelinaa isla markaa milan u sameeyaa protective tooth enamel wuxuu ka hortagaa ilkaha qaybtan lafta ay cad ee muuqato in ay ka ilaaliyo tooth decay inuu ku dhaco ilkaha burburaan and prevent gum disease xanuunada ciridka ku dhacana uu ka hortagaa marka salivada dareerku waa very important shaqooyinkan ay noo qabtaa chemical digestion lubricating effect cleaning solvent and protective tooth hadaan fahanay afku inuu ka dhaco chemical digestion by the action of salivary glands or by the action of enzyme maxay inoo xiga digestion in the stomach sida sawirka ka muuqdo sawirkaasi waa stomach caloosha caloosha digestion ka dhacda stomach waa muscular sac waa kiish murqaa that lies between waxay dhacdaa hadaan tilmaamada esophagus and the small intestine inta u dhaxeysa esophagus ka oo ah marinka ee hunguri mareenka oo qaybtan kora ah iyo waka stomach tina intan dambana waa he waa small intestine waxa la yiraahdaa halkan duodenum la yiraahdaa 12 lay waa first partiga hadaba stomach tu aday sidaa tahay qofka bini'aadamka markaan ku tilmaameenana ubucda upper abdomen ku yaala oo qaybta xigto dhanka wadnaha kor usoo kaxsan upper abdomen sida sawirka idin ka muuqdo qofka meesha kaga aadan tahay ka dhayn kartaan and the stomach under normal condition xaalada caadi ah shaqooyinkan ay noo qabataa hore aan soo sheegnay store food cunada way noo kaydisa sidoo kale digestion of proteins ka halka laga bilaaway waayo proteinka afka lagu burburiyo it kills waxay disha bacteria and other microorganisms sababtoo ah caloosha waxa gudeeda ku dhex jira hydrochloric acid waxaana lagu baabiyaa noolayaasha ilmo aragtida iyo bakteeriyada iyo waxa saday caloosha tagaan oo aysan meel kale marin waa la baabiinaya sababtoo ah waa very acidic environment deegaan acid ah oo aad waliba strong acid ayaa laga helaa marka caloosha shaqooyinkaas ayay ino qabataa stomach maxaan niri hadda hydrochloric acid what's the role of hydrochloric acid in digestion waa maxay dowrka ay ku leedahay hydrochloric acid cuna burburid hydrochloric acid wax laga soo daayaa stomach ta cells ku yaala liyada parietal cells oo in the stomach lining derbiyada stomach ta maxay sameysa acidify the medium for enzyme activity adayna dib u noqono fasalkeena form 2 waxaan baranay in enzyme activity two factors ay saameyn ku leeyeen the first one waa temperature waddu temperature ka bato enzymes are denaturated way baabaan oo enzymku wuxuu baahanyahay optimum temperature oo u dhaxeeyo 35 ilaa 37 waxaan 35 ilaa 40 inta u dhaxeeyso waxaan ka badneen haduu inta dhaafo 40 waa burburaya haduu ka yaraadana shaqadii la reeyo ma qabanayo factor kale baad waa pH power of hydrogen ama potential hydrogen ko asaguna waa habka acidity-ga ama alkalinity-ga hadii deegaanku some enzyme sida pepsin enzyme kale yiraado wuxuu aad ugu shaqeeyaa best uu ku yahay in acidic environment so hydrochloric acid ku pepsinogenki ayay u bedelaysa active ka dhigaysa into pepsin yes ayadoo ah pH keedu 2 waa aad strong acid waa acid deegaanka si ka dhigaysa marka enzyme ku shaqeeyo fiican u qabto kills microorganisms ka ayay disha hydrochloric acid as bacteria okay wa very important to mention stomach tena hadii acid kaas adag laga soo daayo maxay darbiyaha caloosha cunayayda u baabiin weys li acid adag waa aan dhahnay
الله سبحانه وتعالى وحين وسمي ميوكس حب حب كان السجريتد وحلا قصو الداية أنو جي أيقنو اللي يرادو قبل التسالس بحوصم يا شغلي سوا بروتكتس وحين ودفاع عائلاليا ذلينين قيبت جلعصن اي قدها of the stomach علاش قيبت قدها دبت سوحيك تاي او جلعصني اي سيد كادو قداتو وحبكا مدي بايو because وحين لاذا ميوكس حب shaqada koowaad waa protect ay adrenaline iska inaga ilaalisay inay wax burburiyaan shaqada waadna way qabtaan mucuskaasi lubricate food cunada si ay uga soo daadagto ay u soo aado small intestine-ka waa ay xayreysa oo saliideysa si ay u socoto uga ilaaliso way anterior later on markii wixii imaadaan caloosha chemical digestion ka dhacay yes by the action of adrenaline acid and enzyme pepsin okay Mixture kaasi wa later on wixii la isku qasay digested food wixii noqonayaan wax loo yaqaan chyme or extant kale chyme no labada ugu dhaqan karta this chyme waxa Soomaali ku dhahayna oos markii xoolaha caloosha la dilaaciyo waxa cagaaran ay soo baxay cunada way loo bedelayo oostaasi kadib markay diyaar garowdo la burburiyo oosti ayaa squeeze lagu sameynaya large intestine ku soo cirinaysa squeezed kadibna waxa soo dhaacaysa u soo gudbeysa waliba halkaani meeshan waxa ku jira wax leeyahay sphincter sphincterkani wuxuu ilaaliyaa in wixii soo galin dib inta ugu noqon maadaama halka uu ku yaalo waxa leeyahay pyloric sphincter pyloric sphincter leeyahay kana wuxuu ka ilaaliyaa cunada aan acidka ku qasnay inay san dib u noqon marqarad way dhacdaa qofka wuxuu ku sameeyaa heart pan wax la yiraahdo laabjeex u sheeganaya wadna waxa gubaneeso small inta cunna lagu soo daray digaloriga aysta ay wax ku soo noqonaysa halkaas markaas wuxuu dareemaya heart pan intaas ay gubaneeso maadaama ay wadnaha xigto kana waxa la yiraahdaa cardiac sphincter cardi waa heart okay kadib maxaa la keenayaa into small intestine digestion ka dhacay ayadoo waa maxay small intestine ko waa most digestion ka iyo most absorption ka ugu badan waa halka uu ka dhaco oo sabab halkaani waxa ku yaal pancreas ganaca wuxuu soo daayaa dheecaano wuxuu ku soo daraa small intestine halkaani waxa ku yaal liver ku waxa uu isaguna soo daayaa bile kaasina waxa lagu keydiyaa gallbladder ka marka xameetudu iyaduna way soo siidaasaa bile-ki waxa ku soo dartaa duodenum-ta halkaan waxa la yiraahdaa duodenum labitoonley digestion-ka ugu badan ee burburinta ugu badan most digestion waa halka uu ka dhaco in the small intestine as well as the most absorption cunada ugu badana waa meesha laga nuugo tan ma ahe qaybta ileum-ka ugu dambeysa ayaa ugu dhacda hadaba hadaan sheegaynaa 3 parts saddex qaybood ayay leedahay stomach-tu ala small intestine-ku xidmuhu ama midhirada qarada yar qaybtan koowaad oo la yiraahdo duodenum waa qaybtani halkaana duodenum la yiraahdaa qaybta labaad oo la yiraahdo jejunum iyo qaybta ugu dambeysa ee la yiraahdo ileum waa saddexdaas parti duodenum jejunum and ileum saddexdaas qaybood ayaa loo qaybiyaa sawirkaani si fiican u eeg sawirkaani wuxuu ino muujinayaa stomach to inay tahay waxa ugu sareysa caloosha waxa dibada jiro xidmaha qarada weyn large intestine anagu ma rabno marka intan gudaha ee midabaysan qaybta koowaad waa duodenum waa labitoon leeda isku qaba saddexdaas duodenum jejunum and ileum waxa isku dhaha small intestine xidmaha qarada yar sawirkaasi ayaan u muujinayo si qurux badan uga bogatid way absorption of digested food marka maadaama aan baranay cunna burburinti waxyaabaha la burburiyo waa in jirka uu qaataa soo ku dhaca marka absorption is a process why which soluble food cunadi milantay ama any product of digestion marka wax la burburiyo wixii ka soo haray ayaa enters into the blood dhiiga la gelinaya taasa la yiraahdo absorption in la nuugo dhiiga la raaciyo jirka qaato absorption of food wuxuu ka dhacaa in the ileum to waa sida sawirka ka arkaysin waa qaybta ugu dambeysa ee small intestine iyadoo waxaa laga burburiyaa waxyaabaha soluble productski oo la burburiyay lama goma burburiyay waxyaabaha la burburiyay ee polysaccharide-ka laga dhigay monosaccharide-ka amino acids-ka protein-ka la burburiyay amino acids-ka laga dhigay fats lipids-ka laga dhigay fatty acids and glycerol oo kulli small productska laga dhigay oo jirka qaadan karo waa halka absorbed laga nuugo waa ileum maxay arintaas ku heshay because ileum waxay leedahay wax la yiraahdo darbiyadeeda villi The inner wall darbiyaha gudaha of small intestine is covered waxa ku dhaaran with numerous finger like projections sawirkan ku arkayna waxyaabo badan oo farfara ah ayaa darbigeeda
ku diyaarsan. Marka darbiga ay sidaa tahay waxyaabo aad u badan small finger like projections oo la yiraahdo villi. Markay aad u sii yar yihiin oo microscopic yihiin waxa la yiraahdo microvilli. Microvilli. Villas markay tahay singular maxay sameeyaan markay? Waxay sameeyaan they increase. What's the function of villi? Villi the role keda maxay shaqadeeda? Increase surface area for absorption. In xidmuhu wax badan uu nuugo ayay siyaadiyaan surface area ogaday weynayaan si wax badan looga nuugo. Why the villi increase the surface area for what? For absorption. Waa role keda iyo shaqadeeda. Muqaal ahaan dabcan weyn arkayna. Each villus villi walba waxa ku dhaaran epithelial cells. Epithelial cells kuna ayaguna waxay leeyihiin microscopic projections waxyaabo yaryar oo aan la arki karin oo microscope lagu arki karo oo ayagana la yiraahdo microvilli ayay leeyihiin. Sawirkani wuxuu inoo muujinayaa aad ila saada wuxuu inoo muujinayaa villi oo la weyneeyay soo ardaygu fahmo. Waxaa marka hore dibadda kor ka saaran epithelial. This epithelialku waxay ka samaysan yihiin waxyaabo la yiraahdo finger like projections ki microvilli badana saaran. Epithelialkan hadda aynu sawirayno dibadda intaan sawirkan kaaga muuqdo shaqadiisu waa increase absorption rate inuu kor u qaado surface area-da inuu isu u badiyo waxa dhexdiisa ku jira microvilli. Waxa kale very important ah dhex bartamaha waxa yaal waxa la yiraahdo lacteal oo lymphatic system ka ku xiran. Very important waa kan lacteal ayaa leeyahay marka magaca kan marka sheeg markii la yiraahdo waxa leeyahay waa epithelial. Epithelium tanna gudaha waa lacteal. Sawirka aad u fiiriya meesha halkaas naga muuqdo lacteal-ku waxa ka dhaco absorption of glycerol and fatty acids-ka waa halka sida gaarka looga nuugo lymphatic system-ku ku xiran yahay. Waxa important ah inaan kala sheegno xididada dusha ka saaran xidido markay radka yihiin waa arteries marka ay yihiin bluugana sawirkaasi ka muujinayo bluugana waa veins marka kana hadina la weydiiyo kore waa blood capillaries tiftaafiyo this blood capillaries. Sawirkaas muxuu ka kooban yahay epithelium oo jilicsan oo increase surface area maadaama microvilli uu leeyahay qaybta dhexe oo cad oo ah lacteal oo ku xiran lymphatic system ko isaguna ay ka dhacdo absorption of fatty acids-ka rolkiisu waa ka fatty acids-ka halkay ka dhacdo blood capillaries-ka iyaguna waa absorption of glucose and amino acids-ka waa halka laga nuugo. Intaas ayaa saas ku garaneyna digestion-ka marka aad ka dhahayna waxaan dhahnaa starch-ka oo polysaccharide waa la burburiyaa carbohydrates enzyme la burburinayo oo nooc raba ahaadee sida amylase oo kale glucose ayaa laga dhigayaa proteinisku protease enzyme kale ayaa burburinayo amino acids ayuu ka dhigayaa fatsku waxa burburiyo lipase maadaama fatsku lipid ay yihiin wuxuu ka dhigaa glycerol and fatty acids. Jadwalkan wuxuu noo gabagabeynayaa nooga sheekeynayaa afka digestive enzyme-ka baartiga waa afmoos dheecaanka wax burburiyo waa salivary amylase cunnadu burburiyo waa starch end product-iga uu ka dhigaa waa maxay maltose. Waa very important waa inaan naqaanaa dowrka yaa halkee laga soo daayaa afka enzyme-ka magaciisa salivary amylase cunnadu burburiyo waa starch muxuu ka dhigaa maltose. Stomach-ta maxaa laga soo daayaa enzyme-ka la yiraahdo pepsin muxuu burburiyaa protein muxuu ka dhigaa polypeptide. Pancreas-ku ganac maxaa laga soo diyaa pancreatic amylase isaguna wuxuu burburiyaa isla starch-ka burburiyaa muxuu ka dhigaa maltose. Pancreas-ka maxaa kaloo laga soo daayaa enzyme-ka la yiraahdo trypsin muxuu burburiyaa protein muxuu ka dhigaa peptide. Maxaa kaloo laga soo daayaa pancreas-ku lipase muxuu burburiyaa lipid muxuu ka dhigaa fatty acids and glycerol. Small intestine-ku iyaguna waa laga soo daayaa peptidase oo peptide-ki hadaay la burburiyay asalka imaada wax la yiraahdo lipid-ka ayuu sii burburiyaa peptidase. Peptidase-ku burburiyaa wuxuu ka dhigaa amino acid aad u yaryar long chain ahaa aad buu furfuraa. Sucrase enzyme-ka la yiraahdo sucrose-ka ayuu burburiyaa fructose iyo glucose u kala saaraa. Lactase enzyme-ka la yiraahdo sokorta caanaha ku jirta oo lactose ah ayuu kala dhigaa glucose and galactose ayuu ka kala dhigaa. Maltase enzyme-ka la yiraahdo maltose-ku burburiyaa 2 glucose kala dhigaa glucose plus glucose laba glucose maana amino acid maana saccharide ka dhigaa laba glucose laba mar inta qori leh hal mar iska qori kartaa. Liver beerku wax laga soo daayaa enzyme maaha aad iyo iska hubi juice dheecaan waa dheecaankan bile ayaa la yiraahdaa is not enzyme maaha. Fatka ayuu wuxuu ka dhigaa small droplet gabalo yaryar oo hadhow la burburin karo. Cashirkeena waxaan ku gabagabeynaynaa beerka
digestionku uu ka qayb qaataa oo wuxuu burburiyaa shaqooyin badan oo qabta laakiin shaqada ugu weyn waa digestion system burburinta process-ka ah nutrients-ki nafaqooyinkii aynu jirka gelinay ayaa ee small intestine-ka laga soo qaaday ayaa isaga la geeyaa waxyaabo qaar oo jirka u baahan yahay wuu isticmaalaa inta kalena waa lagu kaydiyaa glucose-ki ayuu qabanayaa glycogenesis waxa la dhacayo inta glycogen ayuu ka dhigayaa bile from the liver-na soo kale doorkiisu waxa kamida waxyaabo maadada qarasta aanu dhayn liver-ka laga soo daanay small intestine waxay ka lagu soo shubo waxay ka qayb qaadataa plays important role in digestion burburinta marka beerku muhiimadu noo leeyahay waxa waay cells-ka waxaysan u baahneyna waa lagu kaydiyaa halkaasina waxaan ugu dhann ashirkeena labaad aynu ku gabagabeenay habdhiskeena digestive system waa inuu qof walba ku dadaalaa cabida biyo badan oo digestion ka fududeynayo oo si looga tago digestive disorders ka ku dhacayo ee cunadana si degan oo tartiib ah in loo cuno ayan ku wanaagsanahay ardayda waa mahadsantahay.